So today our lesson is about number 7. We're starting from at 7. An apple, or a banana. So an iyo a waxaa loo yaqaanaa articles. Waxaa loo yaqaanaa indefinite articles. Articleska marka waxaa loo isticmaalaa an xuruufta ama ereyada ka bilowdo vowels. Vowels waxaa waaye shaqalada. Who can give me an example of a vowel? Some vowels, for example, A. Me, teacher, me. Okay, give me. And A, E, I, O. 5 A, E, I, O, U. Very good. So vowels are the group of in the alphabetics which are A, E, I, O, U. Shantaasaa loo yaqaanaa vowelska ABCD-da ku jirto. Inta kasoo hartayna consonants loo yaqaanaa. Inta kasoo hartayna waxaa loo yaqaanaa consonants. Consonantska waxaa ka mid ah B, C, D, F, G. Intaasaa loo yaqaanaa consonants. Markii laga reebo shaqalada ay kala yihiin Eeda, E, I-da, O iyo U. Intaas markii laga reebo waxaa loo yaqaanaa inta kale consonants. Intaan soo hartayna oo hadda aan tirinay oo Eeda ay ku jiraan waxaa loo yaqaanaa vowels loo yaqaanaa. Marka an waxaa laga hormariyaa erey kasto oo hortiisu oo ku bilowdo vowel oo ku bilowdo sida A, E, I, O, U hadduu ku bilowdo maxaa ka hormarinaysaa an. Ana waxaa ka hormarinaysaa xarf wixii kaleeto oo ku bilowdo sida B, C, D, F. Markii laga reebo shantan xabo. Markii laga reebo A ayaad ka hormarinaysaa. Marka we have an apple, a salad, an Italian restaurant, a chocolate cake. An apple, tufaax, a salad, oo salad ah, an Italian restaurant. Saladka waxaa laga wadaa salad ama dhahnaaba sooma qudaarta oo dhinaca bariiska markii la cunaa lagu liinta lagu miiro salad baan dhahnaa. An Italian restaurant maqaayad Italian ah, a chocolate cake doolsho laga sameeyey chocolate-ka tan madowda ah chocolate iyo strawberry jiri kara waxyaabo badan laga sameyn karaa but I think chocolate inta badan laga sameeyaa keega. Will you like an egg sandwich? Marka meesha muujida marka egg maxay ka bilaabataa E ay ka bilaabataa. Marka horteeda maxaa la keenay an. Will you like an egg sandwich? Okay, mid kale aan fiirina la horgeeyay. No, thank you. I would like a hamburger. Maya waa mahadsan tahay waxaan jeclaan lahaa hamburger. Marka hamburger waxaa ka bilaabataa H. So that's why loo hor keenay a hamburger. Kana muxuu ka bilowdaa E oo ka bilowdaa maxaa la keenay an egg. So waxaan u maleynayaa sida loo isticmaalo a iyo an in la fahmay. Okay? Yes, teacher. Very good. One salad. Yeah, teacher. Yes, good. One salad or two salads. Haddee wixii ay yihiin singular oo hal xaba ah, salad oo hal xaba ah, S ma lagu daro. Wixii ka badan hal sida 2 iyo 3 ay noqdaan wixii S ayaa gadaal laga raacayaa. One orange aa dhehaysaa. Laakiin 2 markay tagto jamac ay noqotay 2 oranges aa leedahay. One napkin, 2 napkins. One sandwich, 2 sandwiches. One glass, 2 glasses. One cherry, 2 cherries. One knife, 2 knives. Marka one orange waxaa la lahaa liinta, especially liin bambeelada kale. Orange liinta ka yar liin bambeeladana orange aa lahaa. Okay. 2 orange. One napkin, 2 napkin. Napkin waa istraashada, hal istraasho, 2 napkins, laba istraasho. Istraashada afka lagu tirtirto. One sandwich,
sandwich waxaa lahaa rooti oo kaleeto oo laba xab intii laisku qabtay ukun ama dhexda wax laga geliyaa sandwich lahaa 2 sandwiches es aa la raaciyey jamaca marka noqotay maxaa la raaciyey es waxaa jiro erayo markii jamaca laga dhigayo es la raaciyo iyo kuwa s bis la raaciyo sandwichka wuxuu ku jira ereyada es la raaciyo 1 glass 2 glasses kuwana ies aa la raaciyaa ma fahanti 2 glasses waa 2 glass es aa la raaciyey 1 cherry 2 cherries cherrieska maxaa la raaciyey ies aa la raaciyey okay kuwana xarafka isbedelaya 1 knife ft isbedeshay v aa laga dhigay es ay noqotay v es aa la raaciyey kadib 1 knife 2 knives marka cherry waa miro guduudan aan lahaa cherry miro kuusan oo guduud ah lahaa cherry meelahaas laga helo 1 knife midi waaye 2 knives laba midi okay how many glasses of wine will you like meeqo glass oo khamra ah yaad jeclaan lahayd 3 please saddex fadlan bugaagtan waa bugaag wadamadaas isticmaalaan soo ereyada khamra iyo waxyaabahaas waa laga yaabaa in laga helo soo waxa la yaabin adiga waxa u bedeli kartaa inaad dhahdo how many glasses of milk will you like meeqa glass oo caano ah ayaad jeclaan lahayd I think most of you like camel milk you drink too much right so how many glasses of wine will you like meeqa glass oo khamra ayaad jeclaan lahayd 3 please saddex fadlan ordering a meal inaad dalbatid cunto we will like waxaan jeclaan lahayn aa ku bilaabaysaa markii aa cunto dalbanay sidoo kale so waitress kabalyeriga ayaa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay may I take your order dalabkaaga ma qaadi karaa may I take your order dalabkaada ma qaadi karaa customer macmiilka ayaa hadlayo wuxuu leeyahay yes ha we would like a chicken salad sandwich a hamburger a turkey sandwich ayaan u baahannahay waxaan jeclaan lahayn a chicken salad sandwich waxaan rabnaa sandwich ka samaysan salad iyo chicken dhexda waxaa laga geliyay chicken iyo salad a hamburger sidoo kale hamburger ayaan rabnaa a turkey sandwichna waa rabnaa sandwich ka samaysan turkey waxaa waaye qayb ka mid ah digaagyasha waxyaabahan la cuno doorada kaleeto oo weynta ah dooro boolada ah loo yaqaano umaleynaa okay waiter kabalyeri waitress kabalyeriyad waiter waa kabalyeri nin ah waitressna waa kabalyeriyad naag ah okay may I take your order miyaan qaadi karaa dalabkaaga what will you like labadoodaas waa isku mid may I take your order is the same as what will you like may I take your order waxay la macno tahay it has the same meaning waxay la macno tahay what will you like maxaad jeclaan lahayd so kabalyeriga hadduu kuu imaado may I take your order haddaa maqashid wax dalba ayuu ka wadaa wax cun maxaa cuni kartaa wixii aa cun lahayd inuu orderkaaga qaado rabaa sidoo kale what will you like isagan wuxuu ku dhahay maxaa cun lahayd stillna wax inuu kuu keeno rabaa marka labadaba haddii uu isticmaalo waiterka waxaa lagaa rabaa inaad fahantid markaasna aa ku bilowdid I would like wixii aad sheegi lahayd a b c d e wixii aad daldalaysaa aa rabti okay cuntooyinka koray ku xusan yihiin cunta soomaaliga daartuna u sheeganay maybe meelaha qaarkood camel milk ma laga helayo camel milk caanaha geela waaye what will they like maxay jeclaan lahaayeen okay she will like an orange juice waxaad cabi lahayd marka meeshan adaa laga rabaa inaad wax buuxisid articleska ku habboon ama waxyaabaha ku habboon jamaca ah oo kale taa gelinaysaa maadaama jamaca soo dhigatay cakes ay tahay waxaa geli kartaa maadaama tan o ay ka bilaabanayso maxaan gelinaa maan gelinaa mase an so maxay noqonaysaa she will like an orange juice very good an orange juice waxay jeclaan lahayd cabitaanka liinta she will like she will like
2 pancakes. She would like 2 pancakes. meeshan waxaa ku qoran pancakes-ka la badiyay so waxay noqonaysaa 2 markaan oo kale ama waxaa dhigi kartaa she would like some pancakes. xoogaa pancakes ayay rabtaa. meeshan waxaa laga dhigay scrambled eggs jamca laga dhigay so marka waxaa leedahay 2 scrambled eggs ayay rabtaa. marka waxaa fiirinaya inay jamac tahay iyo inay keli tahay. hadday keli tahay waxaa u fiirinaysaa maxaa geli karo articlekii a mise waxaa geli karo articlekii an miyaa geli karo. adaa lagaa rabaa inaad fiirisid. exactly. so marka you would like waxaan dhahnay waxaa geli karo an orange juice. okay. An orange. Okay. an agasho sax. An orange, yeah. Okay. Good. So she would like some pancakes. jalaalaheed xoogaa pancakes. pancake waxaa loo yaqaanaa canjeerada malawaxa oo kale ah. pancakes la dhahaa. Okay. laxooxda malawaxa ama malawaxa loo yaqaano ukunta waxaas ka samaysan. She would like waxay jeclaan lahayd 2 scrambled eggs. ukunta intii la jibiyey la qasay la kariyaa la dhahaa scrambled eggs. She would sidoo kale would like waxay jeclaan lahayd maxaa meesha la gelinaa toast. toast waa rootiga dhinacyada la brownka laga dhigay dhinacyada brownka ka noqday dabka u badiyay. She would like marka hadday wixii liquid yihiin waxa hadday wax liquid yihiin oo biyo ah oo dareere ah an iyo looma isticmaali karo. okay. waa inaad ka hormarisid cup waa inaad ka hormarisid. okay. like waxay noqonaysaa she would like a cup of coffee because a coffee ma dhigi kartid. she would like a cup of coffee waxay rabtaa hal glass oo coffee ah. she would like a cup of tea waxay rabtaa koob shaah ah. so marka wax kasta oo wax lagu subo oo la cabo glass ama waxaa ka hormaraysaa cup. haddii cabitaanta waxaa leedahay a glass. okay. she would like wuxuu rabaa a toast. she would like inta hataa waxaa ku qaboonaa geli kartaa she would like a glass of orange juice. okay. she would like a glass of milk. she would like 2 scrambled eggs. he would like a cup of coffee. he would like a cup of tea. A cup of tea. yeah. so iyo anta inaad isticmaali kartid jamacana aad kala fahmi kartid muhiim waayo. okay. marka menuga menu waxaa la lahaa waraaqada ay ku qoran yihiin meesha cuntada. laga eegto cuntooyinka. menu aa la dhahaa. marka halkan waa menu tusaale kanoo kale lagu hoos dhigay marka cuntada aad qaanida dooranaysaa. so qaybtan appetizer aa la dhahaa waa lagu furfurtaa cuntada intaad cunin ka hor aa ku furfuranaysaa furfurashada. garlic bread, tomato salad, vegetable soup. okay. garlic toonta waaye toonta laga wadaa. bread marka garlic bread waa marka waa rooti toon ka samaysan. tomato salad waa salad tomato isku jarjaran. vegetable soup maraq laga sameeyey qudaar. marka intaas furfurasha lahaa. salad waxyaabaha oo saladska ah oo macnaha qudaarta la socdaan ayakana waa kuwana waa fresh fruit platter, Caesar salad with chicken, garden salad, then entries cuntadii oo mainka entries waxaa laga wadaa cuntada weyntaheeda lagu keenay. roast chicken, grilled salmon, sirloin steak, eggplant parmigiano. marka waxaan waa cuntooyin inta badan maqaayadahooda laga helo. roast chicken waa chickenka magacyada kariyey chickenka digaagada lasoo kariyey lasoo roast gareeyo duban. grilled salmon waa nooc malaayga ka mid ah fishka ama kalluunka oo lasoo debka lasoo mariyey. sirloin steak
steak waa inii sheega waa qaybta hilibka jiirta laga soo gooyey lo'da marka meel gooniya oo meel fulaan u tilmaamana jirto jiirta laga gooyey aa loo yaqaanaa Sicilian steak. Eggplant parmigiano waa cunto talyaaniga ee cunaan ukun iyo wax ka samaysan. Side dishes waxaa lahaa cuntooyinka waaweynka marka lagu keeno cuntada dhinaca kala socoto yarta ah loo yaqaanaa French fries, vegetables. Marka kana kala lagu soo hoos dhiga inta taqaano una leedahay kana raba I would like this one, I would like this one, I would like that one. Adaa kala dooranaysa. Culture corner. Times for eating meals in different countries. Dhaqamada macnaha kala duwan oo waqtiyo waxaa jira kala duwan oo macnaha time waqtiyada for eating meals ee la cuno cuntooyinka in different countries wadamada kala duwan. Okay? Marka USA, UK iyo Mexico ayaa tusaale ahaan loo soo qaatay. Breakfast waxaa la cunaa USA 7 to 8 AM. Lunch waxaa la cunaa USA-ga xilliga USA waqtigeeda 12 to 1 PM. Dinner waxaa la cunaa 6 to 7 PM. 1 PM. UK-na waxaa la cunaa quraacda Mareykanka isku mid yihiin 7 to 8 AM. sidoo kale qadada 12 to 1 cashadana waxaa la cunaa 7 to 8 PM. 8 p.m. Yes. 7 to Mexico 8 PM. Yeah, 7 to 8 PM. Mexico waxaa la cunaa quraacda isku time waaye 7 to 8. Qadada waxaa la cunaa 2 to 3. Cashadana waxaa la cunaa 9 to 10. Different to Holland. Now the question is, in your home country, what time do you eat breakfast? What times do you eat lunch? And what time do you eat dinner? Wadankaaga hooyo waqtigee ayaad cuntiin quraacda, qadada iyo cashada. Marka waxaa laga rabaa inaad soo duubtid cod ah inaad dhahdid in my home country we eat breakfast at 7 to 8 AM. haddii xilligaas aad cuntiin xilliga cuntaa sheegay Up to 8. xilliga cuntiina sheegay Yeah, qasab ah that's- xilliga that's Mareykanka inaad true. sheegtiin. hadda dadka qaar waxay cunaan 9 xilliga qaar No, waxay cunaan it's 10 the same. so it depends. Yeah. But in my country 7 up to 8. Yes, 7 up to 8 is Breakfast. very good. Yeah. Lunch, and you tell us what time you eat. The dinner, you tell us what time you eat. Lunch That is also same USA and UK. Saturday marka Ma aragtiin miya? The same USA and UK. Haye haddana. hadda arkaya. Wagna. Diyaar waay. Marka su-aasha ay idiin sheegay waxay tahay waxaad dhihi doontiin su-aasha waxay ahayd in your home country wadankaaga hooyo what time do you eat breakfast? Waqtigee ayaad cuntaa quraacda la cunaa? What time do you eat lunch? Waqtigee cuntiin qadada? And what time do you eat dinner? Okay. Eat breakfast, lunch and dinner. And then the next question is, do you eat the food on time? Cuntada waqtiga saxda ma ku cuntiin? Do you eat with people or alone? Dad miyaa la cuntaa mase keligaa cuntid? Those are 3 questions, okay? Dinner. Marka waxaa leedahay groupkan kusoo diri doonaa su-aalahaas qof walba waxaan rabaa su-aalihii hadda maalin weyto oo ah I would like dad yar aa kasoo jawaabin waxaan rabaa inaad isku daydiin qofka xiisoodo luuqadda ma baran doono. Okay? Please microphone naga xira dad Maqlin. microphone naga xira. groupka kusoo diraa waxaa waaye questionada waxay kala yihiin in your home country what time do you eat breakfast, lunch, dinner? Codkaaga go ay tija ku cali su'aashayda. Okay, Hafsa, can you hear me very well? Yes, teacher. Okay, and Manal, can you hear me? Yes. Yes, so you can see the other students can hear what I have said or what I am saying very well, okay? So I'm kindly requesting you to maybe check your network
I will repeat the question again. Question 1, in your home country or in your community, what time do you eat breakfast, lunch, dinner? Do you eat the food on time? Do you eat with people or alone? So those are the 3 questions, and I will send you them in the group. And how you will answer, I will help you. The starting, how you start the statement, okay? Teacher, علي هذا الكلام كوجو يا هم كم dadka kale way maqlaan please internetka iska sax please internetka iska sax ardayda kale way maqlaan عطوا كوجو teacher هم كم غلط. It's not this problem, teacher. Okay, what's your name? I'm sending you a message if you can't hear me. The guy who's talking. هذا عادي كم غلط. عبد العزيز سمعت adiga. Yeah. Yeah, teacher. Okay, I'm sending you a message. Teacher, no problem. Send us in the group. Okay, I'm And the sending you a question. message. Check your network. Haliga waaye. No problem. Now the next question is, and now you can tell time. You can tell us also the time, because what time you eat breakfast iyo kale tadiludha, what time is it? Hadii lagu sheego saacada sheegi kartaa laga rabaa. So can someone tell me what time is it now? What time is it? Now, Yes. it's The time is 7 to 22. 7:30? 2. Is it 8:30? No, no 7 to 22. 8:30 8:33 It is 8:33. Yes, very correct. 8:33 or 8:30, 8:32. It's also the same. We have Yes, difference. yes, I'm sorry. Correct your watch because it's not 7 right now. Okay. What will you like for breakfast? What will you like for lunch? And what will you like for dinner? Saddexda su'aal xala ka jawaabteen oo ah what will you like? Order a meal dalbo cunto. May I take your order? Iyo waxa isku mid ah what will you like to eat? Saddexda labada su'aal isku qaab ayaa wax loo weydiiyaa, okay? Okay. Waxaan rabnaa inaan u gudubno chapter 3 oo ah what do you do? Maxaad samaysaa? What do you do? Okay. What do you do? Maxaad qabataa oo maxaad samaysaa? Topics mawduucyada waxaa ku jiro job, shaqooyin, the office, xafiiska, daily work activities, shaqo ama howl maalmeedka maalintii, shaqo maalmeed ama howlaha shaqo maalmeedka. Okay. Objectives ujeedooyinka laga leeyahay cashirkan waxaa waaye saying where you work, meesha aad ka shaqaysid aad sheegaysaa. Talking about jobs, waxaa ka hadlaysaa shaqooyinka kala duwan. Describe your office, waxaad noo qeexaysaa ama aad ka sheekeynaysaa xafiiskaaga. Talking about what people do and where they work, waxaad ka hadlaysaa waxa ay dadka qabtaan iyo meelaha ay ka shaqeeyaan. Grammar oo ah naxwaha, waxaa ku jiri doono sida loo isticmaalo in, wax gudaha ku jira in loo isticmaalaa. On, wax meel dul saarana loo isticmaalaa on markay wax meel dul saaran yihiin. Under, waxaa loo isticmaalaa wax markay wax hoos yaalaan. Next to, waxaa loo isticmaalaa shay ku dhegan. Next to, marka shay uu ku dhegan yahay next to. Teacher, ushta qofka microphone-kiisa furan yahay naga xiro please. Qofka microphone-kiisa furan yahay naga xiro. Cabdicasiis fadlan microphone-ka xir. Xaliima microphone-ka xir. Fadlan, okay? Xaliima microphone-ka kuu furan xiro. Xirin miya ustaad hadda? Haddan waa ku caawina anaa kuu xirayo, okay? Good. Teacher, grammar ku soo celi. Grammarka waxaa waaye waxaan isticmaalaynaa waxaan baranaynaa si la isticmaalo in
waxyaabo hoos yaallo in waxaa la lahaa for example in the box wuxuu ku dhex jiraa boxa inta yaallo or digsi ama waxaba ama in the drawer qaanada marka meel wax ku dhex jiraana waxaa loo isticmaalaa in okay in the house guriga ku dhex jirnaa in schoolkan dhex joognaa marka markay wax dhex yaalaan ama wax ku dhex jiraan in aa u isticmaalaysaa okay onna waxaa loo isticmaalaa markii for example waxaa la isticmaali karaa markii shay oo meel dul saaran yahay miiska oo kaleeto hadduu mobilka dul saaran yahay waxaa leedahay my phone is on the table telefonkayga wuxuu dul saaran yahay miiska okay next to waxaa la isticmaalaa markii shay uu ku dhegan yahay okay my school is next to the mosque okay next to waxaa u isticmaali kartaa shay markuu ku dhegan yahay isku dhegan yihiin daris yihiin oo saas isku saaran yihiin they are next to each other way isku dhegan yihiin labadooda then waxaa la bara doonaa simple present tense dhacdada maalin kasta dhacdo joogto u dhacdo oo loo isticmaali doono ereyo gooniyaa la isticmaalaa sida always wax mar kasta dhaco usually wax sida caadiga ah dhaco sometimes mararka qaarkood wax dhaco never waxaan weligood dhicin ama aba dhicinba okay mahmaada cashirka ku jirta maanta waxay tahay time is money waqtigu waa lacag mahmaa Soomaaliya u dhiganta taas qof keeno okay saying where you work waxaad sheegaysaa meesha aad ka shaqeyso waxaa wada sheekeysanayo laba qof oo ah Richard iyo Ellen Richard hadalka bilaabay wuxuu leeyahay where do you work Ellen xageed ka shaqeysaa Ellen wuxuu leedahay I work at Game Time Software waxaan ka shaqeeyaa Game Time Software meesha la dhaho ayaan ka shaqeeyaa waa meel magaceed Game Time Software okay what do you do maxaad qabataa I am a programmer waxaan ahay qof wax programmer waxaa lahaa dadka luqadaha loo yaqaano code qofka code-ka bartay ee wax programming karo software-rada programming karo computer-ka oo kaleeto software ku shaqeeyaa mobile-ka software ku shaqeeyaa website-yada software waxaa code lagu dhisay marka dadka wax programmiyo loo yaqaanaa programmer luqadda IT-ga barteen IT-ga laba qayb noqonaysa programmer iyo waxaa jiri karto qayb kaleeto oo networking-ka ah marka Richard wuxuu dhahay how interesting maxay xiiso badan tahay how interesting si u xiiso badan tahay macnaha marka la yaabtid wax oo cajiib ah oo macnaha aad u xiiso badan waxaa dhigaysaa how interesting okay marka follow up waxaa where does Ellen work Ellen xagee ka shaqeysaa number 1 number 2 what does she do she works or he we don't know if she or he works at Game Time Software waxay ka shaqeysaa ama adduunyaha wuxuu ka shaqeeyaa Game Time Software what does she do qof kala rabo inuu ka jawaabo he a programmer okay he is a programmer he is a programmer okay talking about jobs waxaa laga hadlayaa shaqooyinka describing your office waxaadna sharaxaysaa wax ku saabsan xafiiskaaga topigaasa laga hadlayaa so what do you do waxaa leedahay haddaa macalin tahay I am a teacher what do you do maxaad sameysaa haddii aad tahay bank manager qofka maamulaha bankiga waxaa leedahay ama bank manager haddii aad dhaqtar tahay waxaa leedahay what do you do haddii lagu dhaho I am a doctor what do you do lagu dhahay hadda reporter oo wariye aad tahay waxaa leedahay ama reporter okay what do you do homemaker qof guriga homemaker waxaa mayaa dadka guriga ka shaqeeya shaqaalaha inay tahay what do you do maxaad qabataa haddii lagu dhaho engineer waxaan ahay engineer okay so you ask yourself
You tell us, what do you do? And someone answer, what do you do? I am student. I'm a student. Very good. So, what do you do? Waxa qabato, I'm a student. Where do you work? Xagee ka shaqeysaa? I work at the Daily Times. Waxaan ka shaqeeyaa meesha Daily Times loo yaqaano. Okay? Marka waxaa isku mid ah oo su'aasha isku qaab u dhici karto. What do you do? Maxaad sameysaa? What's your job? Shaqadaadu maxay tahay? Labadaas waa isku macno. Okay? haddii qof uu ku weydiiyo what do you do maxaa qabataa inaad dhahdo ma ahan banooniya ciyaaraa ama macnaha wax hiwaayadaada inaad sheegto ma aha wuxuu ula jeedaa what's your job shaqadaada maxay tahay ula jeedaa so inaad ka jawaabto okay the next one waxa waa where is it xagee taala where xagee is it kan waxay u laabanaysaa wax aan nooleen ma noole where is it marka where markaad meydii rabtid makaan ama meel aad tilmaami rabtid waxaa leedahay where is it xagee bay taalaa where is it waa xagee iyadu macnaha kii iyadii wixii qalinaan ka hadlaa where is it aan ku leeyahay buugaan ka hadlaa where is it aan ku leeyahay okay so marka where is the printer xaguu buu yaalaa midka wax lagu daabaco mashiinka wax lagu daabaco so haddii aad u jeedid waxaa leedahay it is on the table. It is on the table. On maxaa loo isticmaalaa wax meel dul saaran. On maxaa loo isticmaalaa wax meel dul saaran. It is on the table. Where is the newspaper? Where is the newspaper? Under the desk. Under the desk. Waxay hoos taalaa miiska. Under markay wax oo hoos yaalla waxaa loo isticmaalaa under. Okay. Where is my cell phone? Xagee buu yaalaa telefonkeyga gacanta cell phone gacanta telefonka loo yaqaana. It is On the table. It is next to the printer. Waxaa dhihi kartaa oo kaleeto it is on the table. Waxay dul saaran tahay miiska. Laakiin marka waxaa lagu burayaa next to si loo isticmaalo markay wax u dhow yihiin waxaa leedahay next to the printer. Waxay ku dhegan tahay ama ay ku xigtaa printerka. Printerka mashiinka wax lagu daawacaa la dhahaa printer. Okay. Where are the pencils? Xagee bay yaalaan qalin qorayaasha? In the cup. Yeah, in the cup. They are in the cup. In the cup. In the class. That is the cup. You see the cup over there. We have the pencils inside, Yeah. okay? Yeah. Yeah, so they are in the cup. Okay. Cupka ayay ku dhex jiraan, okay? So the next question is, and where is the folder? Where is the folder? It is on the table. On the It is table. on the table, okay? Very correct. Where is the phone or the fax? It's on the desk. It's It is on the desk. Very correct. On the desk. Okay. Where is the okay? I don't see. Okay. Where is the computer? It's It is on the desk. It On is the on the desk. Okay. Where is the calendar? And it is next to computer. It's next to computer, or you can say it is on the wall. Derbiga markay ku dhegan tahay xataa on the wall aan dhihi karaa. Okay. Derbiga haayo mugtahay. Or you can say it is fixed on the wall. Waxay ku dhegan tahay derbiga. Fixed on the wall. Waxaa lagu dhejiyey derbiga. Fixed. Markii meel lagu dhejiyaa la fixed, okay? So those are how you answer the questions. And cashirku waa inagu badiyaa umaleyna caawa. Then Yes, teacher. Kasoo language noo joogo. halkaan aan ku ekeenaynaa beriya inta laga sii wadi doonaa su'aalo aan isweydiinaa insha Allah. So su'aalaha anyone oo question qabo su'aal qabo waxaan rabaa cashirku uu go'a markuu go'o waa ku soo celinaa, okay? Haddii uu go'o linki kala soo diraa si su'aalaha ii weydiisiin ha lagu soo laabto. Okay. Okay, teacher. Okay.